Hoggaanka jabhada TPLF iyo OLF ayaa shaaca ka qaaday inay ku heshiiyeen in isbahaysi midaysan ay samaystaan oo ay kula dagaalamaan dowladda Abiy Axmed uu hogaaminayay Itoobiya. Hogaamiyaha ciidamada jabhada OLF iyo hoggaanka TPLF ayaa waxay sheegeen in labadaasi jabhadood ay ku heshiiyeen inay mideeyaan dagaalka ay dowladda Itoobiya kula jiraan. Dowladda Itoobiya waxay marar badan sheegi jirtay in labadaasi jabhadood ay yihiin kuwa halis ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka. Xidhiidhna uu ka dhexeeyo baarlamaanka Itoobiya ayaa muddo bilo ka hor labadaasi jabhadood u aqoonsaday inay yihiin ururo argagixiso. Jabhada OLF oo ka dagaalanta galbeedkii koonfurta deegaanka Oromiya waxay dowladda Itoobiya ku heedeysay inay ka dambeysay weerarada isirbeegsiga ee ka dhaca galbeedka dalkaas laga bilaabo bishii Noofambar ee sanadkii hore. Dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa jabhada TPLF oo xilligaasi ku koobnaa gudaha deegaanka Tigray wuxuu hadda u gudbay deegaanada Axmaarad iyo Canfarta oo ay haatan dagaaladu ka socdaan. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa bannaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.